idin ka rabaa oo la joojinin koobka hadii laga dhex galo bas wey ma ushee inuu macaan yahay in kale ma ogaanaysid shanta muu bogey way qaboobeed u kululeeya anagana waan ugu ducaynaynaa waana barakaynaynaa arrinta kale waxaan u maleyn wax badan baa laga hadlay oo dadweynaha muhiim u ah xafladan inaan ka faa'iidaysano anaga dadkii la soo doortay iyo dadka kaleete madaxda inay ka faa'iidaystaan waay marka waxa waaye fursad bay noo tahay inaan dadkii warbixin aan siino saad ogtihiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye ee maanta lagu kala tegay waxa waaye kibandhahaas iyo tirada dadka marka hadda saa la socotiin kibandhihii wuxuu ka socdaa dhadhaab dheertuna uu nagu soo aadan waa la qoraya waxaa la registration ugu socdaa marka hadda waxaan isku daynaa inaan tuulooyinkana aanan gaarsiino waqti tiribka hore waxaan u malayn baahuri waa laga qabtay kibandhaha marka tuulooyinka kaleetana sifo ay uga faa'iidaystaan oo meeshooda loogu qabto tuulo walbo listeeda had yaarsato chiefkana la xiriira cayaale tuulo walbo qof waxaa jira dhalinyar oo u matalaya chiefka marka shaqadaasna ha la qabto way nagu soo aadanta midda kaleete dad waxaa jira berora fara bixitinkii galeen dadka inay galaan kibandhaha ma ahan kibandhahooda ayka dadkaas ayaga kuma jiraan tirada kibandhahooda meel fiican buu marayaa dhowaanna way helayaan hadduu ilaah yiraah dad kaloo waxaa jiraan ilaa lixdan qof meelahaas ah oo lasoo celiyey oo dadkii farabixitinka marka waxyaalaha ka hallaabeen marka chiefka la xiriira dadkaas wixii dheertu nooga jiro sifo loo sax oo loo diro kibandha sida lagu hilaa marka taasaa ogaanaysiin waxyaalo kaleete sidii ili sheega mueshimuu cado uu sheegay shantan sano waxay iska ahayd maxaa lahayay soomo ana mi lii xisaabi marka shantan ayay xisaabin ani shan kale in lagu daro midda kale dheertu intaan hadal weli sii gelin ninkan saaxiibka annaga cusmaan nin macalin buu ahaan jiray meelahan buu iskuulka akhrin jiray haddana siyaasad buu dhex galay koobkan shahay aad buu u qabow yahay shahanna eguu macaan yahoo laba koob baa laga cabaa soo maaha bal laba koob mid kulul oogu dara balkan uu nagu qabow yahay annaga dhalay nin xun ma aha kolley wanaagun iska wada asagan baa untuu jeero un hadduu wax qarsanaya asagan baa keen doon wanaag un wada inig berkiinna annagana ducaan baa idinku kaalmaynayna atii cabdikariim xuseen maalin hore waxaan isku raacnay meel la dhihi ma garan xuseen meesha xuseen meel shabeeli la dhahay baan geeyey oo chief xaflad loogu sameynaya xagga cabdikariim looga soo duciyey howliisna ma xumo waa maqle reeliboy waxyaalo badan ay wadaan marka ninkan kale cusmaan dheertu meeshana ooga ducaynahaya ducada qaatar dheertu anoo nin cabdikariini waxaan idin leeyahay koob shahe oo kulul kan uu yar qaboobay shantan sane eh wax baasi si noqdee mahadli kariye koob kulul oogu soo dara ninka koob kulul midda kale meesha mas-uuliin baa joogtaa imsas badan baa joogaan kolley xili baa ma hayno suu meshimuu cadow sheegay hadee cusmaan wuxuu yihi koobka shahe hore uu ka qaboobay sibuu ka noq dabeel baa ka mad dabeel wuxuu saartay labeen wuxuu rabaa in loo kuleeyo waa taqaanan reemihii markii shaah uu qabo koobkan ay cabto oo kuraadna ugu daro hugeli marka waxaan codsanayna reedheertu cusmaan xuseen cabdinuur aw cali in loogu daro koob shaaha la qaato taasaan raacina insha allahu tacaala cusmaan xuseen annaga ma ogtahay waa in laisku hadlaa waa inaan isku hadalnaa soomo ku kala imaan doona oo socod orid doona annaga waxaan leenahay mashimo cusmaan kaal mashimo ninkan waa nin yar aad u qiimo badan oo dadaal badan oo shaqo badan kolleyta xoromaanaan wax dulana idinmu keen inta ku shaqaynaya wax dhibna ma dhicin dadaaldarrada dee adduunka o dhan buu yaa iska adkaaday waxaan leenahay sida mashimo cadda uu sheegay shaha ugu qaboobee laba maana ka fuushee shah kulul iyo shaqo kulul ha loo dhiibo taas baa idin leenaha waa naga codsi
نيكا مرالكين هل هو قال أسانا وحقوب بورينا إنو جدوينها عدالد إيو ما عرتي وناغ أوشق عدد وإهل وورال وإلمادير وإلمابتي مركا موشمو هذين تفسكم أسانتاي إيدارتو أما أسانتين